وعبانة ولاش نلو سعيو نلو الأمجيري ومن نلو سعقجيو دوكا نلو سقبتو دوكا نلو سقبتو هبا أقو سريان ببداح وينا دولة فدرالك سوماليا وحانو باهنا إن عدالة نلسيو culumada islaamku ii soo duceyso meel kasto ay joogaan ummada islaamka waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan hooyo wax dhashaan hay beerkeedii maqan yahay 2 sano iyo ban ma seexan waxa laaliya waxa dunyada waxaan ku sugnaa isma ogi sonkor baa igu dhacday dhiikar baa igu dhacay aabaheed waa sidaas leeg sonkor baa ku dhacday waxa weeye xaaladeeda ilaahay baa og nafiya maal waa iska kaaya raacin warqada kaliya carabiga ku qoray carabiga ku qoray kaliya baa $10 la igu qoray madaxweyne adaa u sareeya ilaahay baa ka sareeya dawladda soomaaliya adaa u sareeya madaxweyne ku xigeen dadkaad u dhaarateen baan ahay dadka kitaabka jaamaca u marteen baan ahay dadka hoostiina ku dhibaataysan baan ahay dadka ku murugaysan baan ahay dadka dadkiisu maqan yihiin baan ahay ilaahay intaad ka baqdaan cadaaladda halay horkeena dadka oo yaan laygu hadlaynin dawladda jidda joogta oo yaan laygu hadlaynin soomaalida jidda joogta oo lahalay soo qabqabto dadkaas ma seexanayo mana gabcayo waxaana macunayo waxaana macabayo oo xaquuqa insaan jiro ooyo dhiban baan ahay waa taa gabadha aan doonayaa waa taa soomaaliya ee marba la leeyahay hala sheed gareeyo waa taa anigana ilaahay gabadhayda ha isoo dhaweeyo isagaa weyn oo waaxid ee ilaahay waxaan baryayaa in ilaahay gabadhayda isoo dhaweeyo murugtan iga qaado raxiim halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan ayaan ka salaamayaa waxaan ahay anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay waxa iga maqan gabadh gabadhaasi waxay iga maqan tahay 2 sano iyo 7 bilood labada sano iyo toddobada bilood gabadhaas dhakhtar baan u diray boosaasay waxay ka raacday doon sharciyeysan baasaboor iyo fiisay kaga baxday waddanka waxay tagtay magaalada la yidhaaha mukalla hadday tagtayna arxan la waayaal baa helay gabadhaas gabadha waa la kaxaystay waxaa loo kaxaystay Sacuudi Carabiya 3 habeen iyo 3 maalmood gabadha warkeedii markaan la'aa ayaa waxaa ila soo hadlay arxan la waayaashii kaxaystay waxay yidhaaheen gabadha ma taqaanaha baan ku idhi gabadhaas waan la ahay waxaa la yidhi hool la hadal igu dhii baan ku idhi gabadhaas markii telefoonka ay iga qabatay waxaan ku idhi hooyo xagee maxaa kugu dhacay xagee joogtaa waxay tiri hooyo 500 soo dir waxaan ku idhi hooyo maxaa kugu dhacay 500 soo dir hooyo maxaa miyaad xanuunsan tahay hooyo 500 soo dir waxaan ahayn oo ay itiri gabadhaasi ma jirto kabacdi ninkii baan ku idhi igu dhiib ninkii igu kaa dhiibay waxay tii ninkii bay igu dhiibtay waxaan ku idhi gabadha maxaa ku dhacay gabadha xagee soo wadaa 500 maxay tahay aad iga rabtaa wuxuu yidhi gabadha Sacuudi Carabiya loo wadaa 500 soo dir waxaan ku idhi 500 iyo 5 kalaba waan ku dirayaa gabadha ii soo celi adaa lagu yidhaahaa buu igu yidhi lambarkiina waa igu jara hooyo ilmaheedii maqan yahay baan ahay in badanna murugaysnayd 3 habeen waxay ilaahayd 3 sano waan ka daba tegey lambarku iga wacayaa waa lambar sacuudiyaane waxaan ku idhi xagee lacagta kuu soo dhiga wuxuu yidhi xawaaladda iftiin baad ii soo dhigaysaa xawaaladda iftiin ii soo dhig xawaaladdii iftiin baan u dhigay intaanan u dhigin ayaa salaad duhur bay ahayd waqtigaas salaadii duhur buu isoo wacay haddana wuxuu yidhi xawaaladdii ma geysay lacagtii maya baan ku idhi weli waa la xidhay xawaaladdii wuxuu yidhi 3 nin ee ku imaan doona $100 si 400 la ii soo dir waaye casar baa la adamay wuu igu soo celiyey nimankii iyo annagii buu isku xidhay nimankii xawaaladii iftiin bay ii tageen xawaaladii iftiin nimankii hadday tageen anigu ma aqaano qabiilkooda dadka ma aqaano xawaaladii iftiin markaan tegey waxa weeye nimankii anaa xawaaladii uga horeeyey kabacdi $400 baa ninkii u diray $100 baan waxaan la sugay nimankii in aan gabadhaasi balraadkeedu meeshuu ka baxo iyo gabadha sida loo kaxaystay aan ogaado
كبعد وحاسم يا إني من كي أو تليفون كي وسوكا يحري يا إنه ويسو ناقص أو قال حوالد يعني جي أبهد حوالد هذو ناقص أو قال إني كي وحاسم إني من كي سمعين لما بركي يجيب وين لما بركي يجيب عنو صاو أجنبي وحنو ندي محا ما يدين كاني من كوها وفري سناي وحن كون ندي إن هذا هيدين نين كاسان ولا على النهاي ما ولا على إسلام بعتهم بنكون ندي مس ولا على إسكو قبيلة وحيد هم ولا على إسكو قبيلة عنو بقول كي دولار بانو سين إلهي أمركي مركا إلهي سبحانه وتعالى دوحي قيبة إلهي بإسكالي حقي سيكا أهات قرالي يقريبا طونا مانو قال ديغان ولغا ينا ما أركن أنا قلنا ولغا ينا ما أركن مركا إلهي ولا الله إسكو قبيلانو نهي بانو إلهي وحو نغا يرسيه ياتهين وحانو نهي قال تعل بيده هاي كل جين ما قال تعل باتهين ها وحان كويدي هادبا نين كم حايسوتهين ولا الله نهي حقو قبر دكو أنا قولي جاي عيدنا نجمة تهريبين تهريبنا من نقان وضيعنا من نقان حقيقة قبرنا كوا ذانكم نينك قبرنا سعودي عربي وجينا ياك بعدنا ويسوى شقى السنة السا ورانا وشقى وما نديرن إن حقيقة مركا يسوى وجينا يا وهو وجينا يا ناج حمد علي فارح اللي يداهو وقبلها سعودي جاي هذا أو دلوا جايو أو شقى سارته أو عرب وجيسة أو عرب وضع شقى استا وياه هل كان مركا يسدي هاي البقول كي دولار بعنو سيني أنا قدرت شاهي لو أن وحنا كتهريبين لباتي صنع وعنو عينو وعنو سنة هداد بوغيو إياغا حيد حيداتانيو وحاس ميسان ديار ما بل سيفو قيابا قبردا تنبا ما أنفلينين وحاد عضي مركا قبردي أنا سيدي باي كوتاكتاي وح تليفونو حديد وضم بمانو يالان سيدي أي سيدي وحايد وقبردي والكي حيي ننكي بحادنا يسوو عاي وحيدي بقول لباتان يشان دولار صادر waxaan ku yiri maxay tahay 125 tu waa 125 dollar oo gaari lagu saarayo een oo saudiiga lagu gelinayo way socodkii iyo wixii waa u dhamaade waa xagee baan ku yiri meesha marka gaariga ka saareysa waa daa'ir buu yiri daa'ir baan baabuur ka saaraya waxaan idin mekanigeeda saareysa mise dad baa la socda maye dad baa la socda gabadhii waxa dhacday marka 125 dollar buu lambar xamara isiyay oo hormuud ah lambarkii hormuud baan ku shubay lacagtii sidii markay ay tahay ay ahayd bay gabadhii maaseedii soo qorto waxay tiri hooyo waxaan la socdaa ninkii uu kaxeeyay maaseed bay igu la hadlaysaa wax hal u leeydahay oo igu la hadashay gabadhii ma jirto gabadhuna gabadh aqoon laho waxa way mutacallimada bay ahayd oo jaamacada dhameysay fiican een oo xog lagu caabiyay كبعد قبلي واحد عضي إن محيه هيدي أي تري قبلي هو يعفرتن هدي نك إكحيي عفرتن يلا بقف ميل بال ميل بال يجوجي صدم كلا أو قبل صدم قف أو كلا قبلي رجس جوتشرنا ميل بانالوجو كان محيس كنا قدين وتضباطن يلا بقف يدي تضباطن يصدح قف تضباطن يصدح دي قف أو ماش الله يسجوك كاني ولا كحيي هبينك يقهر قيب على قاضي sida dad ka soo noqday iyo dad aan jeelkii markan gabadheeda waayay dad tarxiilkii la qabqabtay oo tarxiilka la galiyay jeelka gudahiisa aan ka wareystay een waxa dhacday marka gabadhi een 73 qof marba qayb la qaaday gabadheeda shayada iyo shan gabdhood oo kale oo nimanka gabadha lacagta iga soo dalbaday mid ka mid ah uu qabo gabadh iyo laba gabdhood oo dumaashiyashiisa iyo laba kale oo faamilkiisa ashan iyo gabadheeda gaari la isla saaray gaadiga hadii la saaray een meel la yidhaaho sabiya sabiya meel la yidhaaho ayaa gabadheedii la geeyay oo cooshe cooshka sabiya la geeyay cooshki sabiya hadii la geeyay gabadheedii waa waxaan idin ninkii telefoon baan ku wacay waxaan ku yiri igu dhiib gabadhii wuxuu yiri maamoy gabadhaadii shuur da qabatay maamoy gabadhaadii shuur da qabatay shantii gabdhood oo isaga faamilkiisa ahaa oo gabadheeda la saarna midna uu qabay gabadheedana la saarna baabuurka way naba tageen gabadheeda boorsadeedii iyo baasaboorkeedii iyo moobeelkeedii waxa haysta 50 gabdhood guriga Xamdi Cali Faarax baa la geeyay een cadeynteedina waan haya cadeyntii gabadhaas baasaboorkeeda iyo moobeelkeeda in la geeyay gurigaana cadeynteedii baan haya een waqti badan baan u lumiyay gabadhan maanta ka horowna ma aan een leef uma soo fadhiisan intaana waxaan ku jiray raad baan raadinayaa iyo xaqiiq gabadhii ninkii baan wacay wuxuu yiri maama gabadhaadii shuur da qabatay mar kale aan ku celiyay
wuxuu yidhi gabadhaadi maamo labaatan beri ka bacdi Soomaaliya ay kuugu imaanaysaa. Waa isla habeenka gudihiisa gaadhiga la saarayay. Waa habeenkii habeen buu ii ahaa, aanan weligay isoo marin. Waagii baa ii baryay, waagii markuu ii baryay baan waxaan raadiyay gabadh ninkii iyo waxaan raadiyay iyo dadkii telefoonadooda. Markaa naagtu igu xidhay oo ila soo hadli jirtoon intaa lahaa gabadhii ma lagu keen eeday gabadhaasi markay ku soo gaadho ila soo hadal aan lahaa oo hay'ada ay haysay. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii ninkii lambarkii waa iga dansaday. Naagtii xamdi ahayd ee aan la xidhiidhi jiray gabadhii ma ku soo gaadhayda aan lahaa way iga dansatay meel kale oo aan gabadhii u raaco jaan iyo cidhiib waan waayay. Gabadhii xaaladaydi waxay noqotay inaan muslim doono oo baraha bulshada gabadha dhigo. In aan sidii aan geeri u heli lahaa ama nolol u heli lahaa aan falowgeed qabto. Kabacdi waxaan sameeyay gabadhii sawirkeedii aan hayo oo ka maanta la leeyahay Soomaalidu hasheer garaysa ah oo qofba qof u tuurayo oo aan leen baan diray anigu. Baraha bulshadan dhigay sawirkan maanta wareegaya la leeyahay hala sheer garayo way dhimatay. Baan baraha bulshada dhigay. Haddaan baraha bulshada dhigay waxaan idhi wixii muslima oo islaama oo iga naxaya hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo arka gabadha geeri iyo nolol ha layla soo xidhiidho lambarkayga iyo lambarka aabaheed aan ku dul qoray. Kabacdi haddaan ku dul qoray gabadhii wax ila soo xidhiidha ma arag. Sidaan u baafinayay baa maalintii dambe gabadh mayda oo meel taalla baa la ii sheegay. Waxaan ku ooyay wiil yar oo aan habar yar u ahay oo Sacuudi Carabiya jooga ayaan idhi degdeg safaaradda u tag, halkaasaa gabadh mayda lagu sheegay, halkaa gabadha maydka ah soo arag. Waxaa lagu daray nin manduuba oo gobolka Jeesaan u shaqeeya oo manduuba ayaa wiilkii lagu daray. Waxa la tegay meeshii gabadha maydka ahaa ay taalay baa la tegay. Anigiina waa maxay ahayd haddii la tegay gabadhii meeshii maydka uu yaalay. Gabadhii wiilkan aan u diray waa wiil aan anigu soo korsaday oo habaryar u ahay oo walaashay dhashay. Wiilkii wuxuu yidhi hooyo, marka qofka uu dhintay sidiisaba sawirkiisa lagu dhajiyaa meeshan. Ma aha buu yidhi hooyo gabadhu gabadhii waa islaam weyn oo waa qof dumar oo weyn. Waxaan ku yidhi maaha oo ii soo dir sawirkeeda. Wuxuu yidhi waa ka ninkii manduubkii way la joogaa sawirkii waa hayna ma aha. Waxaa la weydiin karaa xitaa manduubka gobolka Jeesaan u joogo ama Nuur baa la yidhaahaa iyo ama Maxamed ma aha waa la yidhaahaa baa la weydiin karaa. Kabacdi gabadhii way noqon weyday sidii baan u raadinayay. Maalin markaa halkaasa markaa arinta gabadha baaritaankeedu halkaasuu igaga egyahay. Intii ka dambeysay baaritaan baan galay, xaqiiq baan raadiyay. Gabadhii in la iibsaday baa lai sheegay, in Itoobiyaan iyo Carab iyo laga iibsaday baa lai sheegay, nin Carabihi inuu haystaa lai sheegay. Nahaaya waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inkasta oo dhibaatada aan haysataa ay damqayso oo muslimna waxaan ka codsanayaa aniga gabadhayda waxa weeye gabadh tahriibtay ma ahayn, gabadh sharci waddanka kaga baxday bay ahayd, gabadh afduub lagu sameeyay bay ahayd. In dadka aan ku maxay ahayday gabadhayda kaxeeyay oo Yemen ka kaxeeyay waa laba nin Sacuudi Carabiyana, laba ninkii gaadhiga u soo diray gabadhayda, gaadhiga lagu qaatay ninkii soo diray iyo naagtii loo geeyay ee iyaduna mobeelkeed iyo baasaboorkeed iyo dadkii ay gabadhaydu la socdeen oo iyaduna iibsatay oo iyadu caadaysatayba inay gabdhaha iibsato ilaa iyo haddana aan hayo gabdha ay iibsatay oo aan dowladda Soomaaliya lana hadal siin karo, lambaradooda siin karo inay iibsatay xaqiiqa oo Xamdi Cali Faarax la yidhaahdo iyo ninkii gaadhiga u diray gabadhayda iyo ninkii mobeelkii aan lacagta iga soo labadii nin ee lacagta iga soo dalbaday ee aan u shubay lacagta oo midina labaduba xuduudda gabadha mariyeen midna badaaqadiisa lagu shubay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in dadka la soo qabqabto. Haddii islaannimo jirto oo bini'aadannimo jirto oo xaquuqal insaan jiro oo ya dhiban baan ahay. Waa taa gabadha aan doonayaa, waa taa Soomaaliya ee marba la leeyahay hala sheer gareeyo, waa taa. Sawirkuna waa sawirkii aan anigu mobeelkayga ka diray.
dadka caadeystay inay Soomaalida iibsadeen oo xuduudda u fadhiya dadka caadeystay inay Soomaalida iibsadeen oo ragga Soomaaliyeedna geelasha carabta ay raacaan oo beeraha carabta ay falaan oo lagu cabiidiyo gabdhaha Soomaaliyeedna la kala iibsado oo maxay ahayd ay iibsada gabdhaha Soomaaliyeed oo carab carab u sii dhiibo waa kuwa waa gabadha Xamdi Cali Faarax baa la yidhaahaa waa naagta qasna jiga u ah gabdhaha Soomaaliyeed oo halkaas ku xurriyadda uga qaada oo ku iibsata oo dabka ku dhadhajisa hadda isbuucan gudahiisa gabadh baa ila soo hadashay ay dab meel walba ku cadaysay ninkaas Yuusufay baa la yidhaahaa ninkaas waa nin xawaadla ah Yuusufay baa la yidhaahaa xawaadle ceeb ma wada qabo ee gaalcheel ee ma wada qabta laakiin wixii xun un baa xun ummada muslimka waxa weeye Sheikh iyo Sharif way leeyihiin ninkaasna duqow baa la yidhaahaa waxa weeye waxa la yidhaahaa duqow Cumar Yuusuf Cumar waxa la yidhaahaa duqow waxa iga maqan oo kale nin la yidhaaho Isaaq Cumar Yuusuf oo isagana aan idinku soo darayo insha Allah marka waraaqaha dacwada oo ay soo dacwada la gudbiyay oo gabadha ka hadlayso oo safaaradda jiddo loo diray wax leele iyo wax duuleele wax madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen wax la ii qabtay iyo wax maxay ahayd ee dacwadeedii laga soo qaaday midna ma jiro jidda meesha la yidhaahaa dawladdi Cabdi Wali Cali Gaas ayaa gabadhan markii la waayay dabayaaqadeedii ayaa dawladda Puntland ee Cabdi Wali Cali Gaas markaa joogay ayaa dacwadan waxay u dirtay Saudi Arabia jidda wax leele iyo wax duuleele wax ay ka qabatay ma jirto tan hadda Saciid Cabdullaahi Dani waa sidaas leeg ayay waxa weeye jidda ugu dirtay wax ay ka qabatay ma jirto jidda waxa weeye gabadhan ma ogola inay maxay ahayd de ay u sameeyso waxa la yidhaaho xuquuqul insaan iyo binaadnimo ma ogola waa ka soo wareegay anigu waxa weeye meel walba waraaqihii waan idin tusay waa kuwa idinku miidiyahan idinku soo duubay waraaqihii aan federaalka la imi waxa laala ilaa iyo wasiirka arrimaha dibadda maan gudoomiyaha maxkamadda maxay ahayd wax laala iyo wax dunyada wax la iga qabtay dacwadii wasiirka arrimaha dibadda uu u gudbiyay jidda ma jirto hadii binaadnimo ma jirto ama la damqanayo oo laga damqanayo dhibaatada ay haysato in arinta wax laga qabto oo madaxweyne farmaajo oo wax ka qabto oo Xasan Cali Khayre wax ka qabto oo waxa weeye ummada Islaamka ah ee sheer gareynaysa gabadhaas ay wax ka qabtaan ummada Islaamka ah oo sheer gareynaysa oo aan hooyadeed ahay oo anigu mobeelka aan ka diray ay ka sheer gareynaysa inay wax ka qabtaan oo arinta laga hadlo oo culumada Islaamku ii soo duceeyso meel kastoo ay joogaan ummada Islaamka waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan hooyo wax dhashaan hay beerkeedii maqan yahay 2 sano iyo ban ma seexan waxa laaliya waxa duuyaala waxaan ku sugnaa isma ogi sonkor baa igu dhacday dhiikar baa igu dhacay aabaheed waa sidaas leeg sonkor baa ku dhacday waxa weeye xaaladayda Ilaahay baa og nafiya maal waa iska kaaya raaceen warqada kaliya carabiga ku qoray carabiga ku qoray kaliya baa $10 la iigu qoray waad ogtihiin soomaaliya carabi lagama qoro qofka qoraya oo aqoonta u lehna waxa weeye wuxuu doonaa ku hadlaya warqada $10 baan ku qoray aqalka guri dhan oo ii dhisnaa baan u goday waxa weeye nafiya maalba waan maxay ahayd meel walba waan u galay ilaa iyo haddana waxa weeye federaalka meel ay imika ii dhimani ma jirto meel ii dhiman maanta madaxa meel ka sarreysa oo loo saxeexaa ee la taabtaa ma jirto madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen waxaan idinka codsanayaa in dadka la isoo qabqabto dadka in la isoo qabqabto dadka in la isoo qabqabto sharciga islaamka in la horkeeno sharciga islaamka in la horkeeno dadka oo maxkamad cadaalad la keeno oo waxa weeye wixii meesha ku jira gabadhaydi geeri iyo nolol ama beerkiya kaliya ha kala bixeen ama carab ha ku lugtaha uga xireen ama maxay ahayd iyagu intay dileen meel ha ku aaseen dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa oo ku celcelinaya oo ku celcelinaya in gabadhaas waxa weeye ay dadka cadaaladda la keeno cadaaladda in la horkeeno dadka oo la soo qabqabto oo waxa weeye aan la igu halay jidda aan la igu halayn maalin walba qoonsulka iyo inta ka hooseysa waan la hadlaa cod baan u tiraa telefoonadoodan hayaa lama dhageysto hadalkayga
madaxweyne adaa u sareeya ilaahay baa kaa sareeya dowladda soomaaliya adaa u sareeya madaxweyne ku xigeen dadkaad u dhaarateen baan ahay dadka kitaabka jaamaca u marteen baan ahay dadka hoostiina ku dhibaataysan baan ahay dadka ku murugaysan baan ahay dadka dadkiisu maqan yihiin baan ahay ilaahay intaad ka baqdaan cadaaladda ha laga horkeena dadka oo yaan laygu hadlaynin dowladda jidda joogta oo yaan laygu hadlaynin soomaalida jidda joogta oo la halaga soo qabqabto dadkaas ma seexanayo mana gabcayo waxaana ma cunayo waxaana ma cabayo waxaa oo waraaqaa oo aad arkaysaan waa dacwaddii gabadha waxaa waraaqaa oo aad arkaysaan waa dacwaddii gabadha aan dowladda Puntland kaga dacwoonay oo Sacuudi Arabiya loo gudbiyey wax allaale iyo wax adduun yaalo waxay noo qabteen ma jirto dowladda Sacuudi Arabiya waa markii hore oo ay dowladda Puntland ay dacwoonaysay waxaasaad aragtaan oo kale waa waraaqo safaaradda Sanca aan u diray oo Yemen aan kaga dacwooday iyadana Yemen baan ka dacwooday oo waraaqahaas Sanca bay gabadha dukumentigeedu waa yaalla oo waxaan aad arkaysaan oo waraaqahani waa waraaqihii dowladda federaalka aan la nimi oo ilaa iyo maxkamad ilaa CID ilaa iyo immigration ilaa iyo maxay ahayday wasiirka arrimaha dibadda ilaa wasiirka arrimaha gudaha meel walba aanu la marnay oo dukumentigeedii gabadha laga helayo meel kasta oo Muqdisho magaalo madaxda Soomaaliya ka mid ah oo xafiis ayan oo lina ayan jirin gabadha meel kasta waraaqahaas dukumentigeedu waa yaalla waxa la leeyahay waxa dunyada wax la qabtay midna ma jirto wax maxay ahayd ilaahay dartii la igu qabtay wax dawladnimo la igu qabtay midna ma jirto dawladda Soomaaliya waxan ka codsanayaa warqadan waad u jeedaan waa warqadii u horeysay afduubka gabadhayda markii loo geystay lacagta aan ka alle igaga soo dalbaday wataa warqadii gabadha markii lacagta la iga soo dalbaday xalwaaladii aan ku dhigay wataa lambarkii Yemen ahaa baa ku yaala oo lacagta la igu yiri ku soo dir lambarka halow la iga leeyahay oo la iga hadlayaana wuxuu ahaa lambar Saudiyaana waa la helayaa iyagoo qoraalaba waraaqaha aan idin soo gudbiyay dawladda Soomaaliya ee dukumentiga gabadha ee meel walba yaal ilaa iyo wasiirka arrimaha dibadda ilaa iyo maxkamadaha baa laga helayaa dadkan eedaysanayaasha lambaradoodii oo dhan halkaas laga helayaa marka waxaan idinka codsanayaa inaad wax aanan noqon hooyo hadashay waxna loo qaban waayo ilaahay baan ka sugayaa wax qabad laakiin waxaan rabaa maadaaba aad idinku dadkii u dhaarateen oo madaxdi u sareysay tihiin oo waxa weeye aakhirana la idin weydiinayo dadka xuduudaha ku lumay ama qoobabka uga xidhan carabta iyo ajaanibta in aad maxay ahayd ay wax ka qabataan halkan waxaan kale oo aan ka salaamayaa cod dheerna uga soo daynaya culimada Islaamka inay ii soo duceeyaan in ay ii soo duceeyaan oo si kal iyo laab ay igu soo duceeyaan meel kasta oo ay joogaan iyo ummadda Islaamka intii maqalkayga taqaan iyo intii muuqayga taqaan iyo intii aan aqoonin ee iga naxaysay qalbigeedu uu qalbigoodu uu damqayo waxa aan ku hadlayo laba qof waxay ka kaxeeyeen meesha la yiraahdo Mukalla mid waa kan waa ninkaas lacagta aan ku diray Isaaq Cumar Yuusuf baa la yidhaahaa wuxuu ku jiraa meesha la yidhaahdo wuxuu joogaa Soomaaliya Soomaaliyu jooga Isaaq Cumar Yuusuf Soomaaliyu jooga waa ninka aan lacagta u diray koow ninkan waxa la yidhaahaa Duqow Maxamed Cismaan isaguna Saudiiga iyo Yemen dhexdooda ayuu ku dhumaalaysanaya ninkan naagtan waxa la yidhaahaa Xamdi Cali Faarax ninkan Yuusufey baa la yidhaahaa Yuusufey Xawaadle baa la yidhaahaa ninkaas waa ninkii gabadha gaadhiga u soo diray gaadhiga lagu qaatay ninkii u soo diray markaan idhi gabadhii baabuurtii aad baabuurkii lagu qaatay adaa soo diray iiga jawaabna Xamdi Weydii buu igu yiri Xamdi Weydii kii kaxeeyay markaan idhi war gabadhii xaggee geysay haddaad tidhi berigii dambe oo marka shan bilood ka soo wareegtay buu ila hadlo oo aan la hadlay intuu furay lambarkii waxaan ku yidhi war gabadhii xaggee geysay Xamdi iyo Yuusufey Weydii buu igu yiri Xamdi iyo Yuusufey Weydii waa labadaa qof waa kii kaxeeyay kii lacagta aan ku shubay waxaan ku yidhi war gabadhii xaggee geysay waabuu iga dansaday lambarkii iyada waxay tidhaahaa ima soo gaarin gabadhaas laakiin waa ka daabad waa naagta dadka gadata oo gabdhaha gadata oo xurriyadda ka qaada oo xuduudda u fadhida weeye
naagtaasi gobolada xuduudda ayay marba mid degtaa guri magaalada ay degantahayna shan guriba uga kiraysan habeenba midba ay u hoyataa waa qaatilad ha laga qabto muslimka allaha ka soo qabto muslimkii allaha ka qabtay be aniga hooyo dhiban baan ahay haddaan dhibanahayna qof walba waan la hadlo xamdi gabadha markii gurigeedu joogay uu igu lahaa shuur daa qabatay markii uu igu lahaa shantii gabdhood ee kale faamilkiisa ah uu geeyay meesha xamdi gurigeedu joogay waan wacay waxaan ku idhi warheedhe gabadhii iilaha gabadhii meeday wuxuu yidhi maamay gabadhaadii waxaa qabatay shuurdu gabadhaadii shuur daa qabatay waxaan ku idhi gabadhu ma keligeeday shuurdadu qabatay mise cid bay la qabatay wuxuu yidhi iyada iyo laba gabdhood oo kale qabatay waxaan idhi qofka kaa ag hadlayaa ilan waa qofaan la hadli jiray oo gabadhaan lahaa xaggee geynaysaa ninkani waxaan idhi qofka kaa ag hadlayaa waa naagaan la hadli jiray xamdi ma tahay sow xamdi maaha haa buu yidhi iigu dhiib baan ku idhi khadkuu ku jiraa la soco waxaan ku idhi markaa xamdi iigu dhiib waa isla habeenka gudaheedii aan gabadhayda aan waayey wuxuu yidhi markaa hoo la hadal waxay leedahay dadka baasta dhaadheerta u kariya oo baasta gaagaafka ciyo uma bislaanaysa ha u karinina dadka baastada loo karinaya waa dadkii gabadhaydu la socotay dadka baastada loo karinaya waa dadkii gabadhaydu la socotay waxay leedahay dadka baasta dhaadheerta u kariya baasta gaagaafta ha u karinina ciyo uma bislaanaysa waxaan idhi xamdiyey gabadhii meeday waxay tidhi yaakhi gabadhaadii iyo labadoo gabdhood oo kale waa laysla qabtay labaatan beri ka bacdina muqdishoay kaaga soo degaysa ma fahanti habeenkii waa joogay dee run baan mooday aniga qof dhib taqaanayna ma ihi ka bacdi aroortii baa waagi baryay ku celi baan isidhi lambaradii waa layga dansaday afar bilood baa lambaradoodu dansanaayeen ka bacdi baan la xidhiidhay anigu ninkaa iyo iyada waxay tidhi aniga habaryad gabadhaadii ima soo gaadhin simayan kuu soo gaadhin baan ku yidhi gabadha gabdhaha la socday baastada u karinaysay oo u karinaysay oo baasaboorkeeda iyo moobeelkeeda aada gurigaaga la keenay yaa oo gabadha baabuurkii saarnayd gabdhuhu saarnaayeen mashimbir bay ahayd oo way haadi gabadha aad leedahay lama soconin mashimbir bay ahayd oo way haadi sababta gabadhaydana loo waayey gabdhihii gabadha la socdayna loo helay maxay tahay way aamustay markaa lambartii way iga jartay lambarkii marka anigu marxalad aanan u soo marin gabadhan ma jirto waxaa ila soo hadlay iyadoo saddex habeen gabadhaydu maqan tahay saddex habeen iyadoo ay maqan tahay iyada iyo isaga iyo dadkii gabadhayda ku lug lahaana meelaan u raaca aanan garanayn ayaa waxaa ila soo hadlay wiil soomaaliyeed oo sacuudi carabiya jooga oo hadda aan lambarkiisii hayo wuxuu igu yidhi maamoy anoo ooyaya u baraha bulshada gabbaafinaya gabadhii markuu arkay buu yidhi maamoy qof sharci leh oo sacuudi carabiya jooga yaa lambarkaygaa soo sii gabadha meeshii lala maray anaa sheegaya ma fahanteen waa waayahay lambarkiisii baan qortay haddaan qortay aniga hooyaan ahay shan bilood baan inaan waalahay inaan miyir qaba iskala garanayn waan ma garanaysa waxba waa kala garan waaye lambarkii meel baan ku qortay laakiin qof sacuudiga joogay ehelkayga iyo dadki iyo soomaaliya oo dhan baa joogta dad baa ila soo xidhiidhoo yidhaha maalin walba hooyaanaba waa nala iibsaday ilaahay baa na soo badbaadiyey qof keliya oo aan la xidhiidho oo aan la xidhiidho waan garan waay waan wareeray sidii nooc mana waalayn mana miyir qabin marka marxalad walba gabadhan waan u soo maray ninkii markii dambe waa la handaday ninkii codkiisii markuu waramayo waa waramay ninkii wiil baan mar dambe helay wiilkii baan lambarkiisii u gudbiyey isagiiyo wiilkii baan isku xidhay cod buu wiilkii ka duubay iyagooaan isla joogin midba dal gaara joogo cod buu ninkii ka duubay wuxuu yidhi gabadhii adaaban kuu haystaa ninkii lahaa aniga gabadhii maxay ahayday gabadhii meel baan meeshii lagu baan ku sheegaya ilan wax kale ninki ma odhan karo uuye gabadhii wuxuu yidhi niyahow gabadhii waxaan rabaa gabadhaasaan kaa rabaa raadkeedii wuxuu yidhi gabadha anaa hooyada boosaasi joogta anaa wacay anaa maxay yidhi lambarkayga qof nina oo sharci leh usoo sheeg anigana waxa weeye way ogaadeen dadkii way ogaadeen haddii lay ogaadeenna waa lay handiday
هدي لي هنددينا وحن وران لها ولي هنددي ده وحن اللي انتي اللي قد لي لها داد كاني ميشي دونان هاي سكالب حين سيدي بان انا وو آموس وان شاقي لها لكن ولي هنددي بويري داد كاني واد داد كهنددي او داد كاللايا او نباطة او دان سمية مركا ده وحا ويا حسن علي خير يفرماتشو إذن كأون با وحا ويا ورقضها اي هذا الكي قاسي إذن كن با إدقيه نكو صور دعيا idin kay idigina ku soo dhacayaan hooyo Soomaaliyeed baan hay arinta waxa laga qabto dadkani dad caadeystay ma aha gabadheeda kaliya waa dad umadii Soomaaliyeed ku maqan tahay waa dad gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ku maqan yihiin waa dad gabdhii ragii Soomaaliyeed ku maqan yahay ha laga qabto umada muslimka ha laga qabto ha laga soo qabto dadka islaamka ha laga qabto anigana gabadheedii geeri iyo nolol cadaalad baan rabaa عدالت بان ربا إن دولة عدالت إيه سميسو أو عدالت لا إيه سميسو أو قبر دايدي لا إيه كحري ما يو إلا إيه عن قبر دا كقلو إيجياني قم مقعي قوة فوسي عبد عسيس فارح وحن شوغة قبل كبودلين مقالة دا بوصاصو حافظ رحيس وحن ربا إن أي قبر دا حكتي دا هداي هلان أمد إسلام إيان هلكا كلاهد ليو waxaan rabaa in ay hadii ay xogteeda gabadha wax xogteeda ah helaan in ay igala soo xiriiraan lambarada ah 756599 waa 75 waa golis 75 65 99 aabaheed waxa la yidhaahaa Shiro Qurxan Cabdillaahi lambarkiisuna waa 768 13 53 نشاط سجع قبل ليداهو وفيسبوك مر والب قبل لك سوء العريسة فيسبوك أنا أيقو قرنت هاي نشاط سجع إن الله حريره قبل ده هذاي تهاي دتك قطينا ودتك قطايا ده وحوي ماشى يكون مكان تهاي يداهو هدي أيان أهينا إن أمد إسلام كأهل كان يقطع وانا يسا فيسبوك ده نشاط سجع بأيقو قرن إن لا يده قبر دا وحي حق إعاد كهيسو هو يأي آبير لبا تيسان باردالي إن تانا بافين ايا وإن آد كورانتا والا أي كسو ورانتا تاسان مدى إسلام كاقعد سان ايا وحي سعودي عربية چوغة أو صوماليا وحي لحريري كران لمبر كان أو وطويل كيغة شمال محمود علي دعالي لمبر كو وحا ويه waan 966 konton iyo 9 966 konton iyo 9 eberlix 36 36 kale 9 waan idinku celinayaa mar labaad waan 966 konton iyo 9 eberlix 36 36 9 waxaan halkan kala dardaarmaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba dowladda Puntland dowladayada Puntland aan halkan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba kala dardaarmaya in ay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo ku xigeenkiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaan ka codsanayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba in arintaas ay haysato ay gala qayb qaataan oo ay dhibaatada ay haysata ay isku kay garab taagaan oo dadka sidii sharciiga Islaamka la iigu horkeeni lahaa oo la arxaan laawayaasha oo aan gabadheeda muddo dheer inta raadinayay oo dawladda Puntland tii hore iyo taniba ay ogtahay oo dawladda Soomaaliya ay ogtahay oo dawladda Yemen ay ogtahay oo safaaradda Saudiiga ay dacwadeedu taal oo meel walba Islaamku uu og yahay maalin walba la iigu soo celcelinayo hal si sheer gareeyo lambarkii sawirkii aan anigu diray ee moobeelka aan ka diray ana ku baafinaya daraadeed aan diray hal sheer gareeyo la leeyahay aanan geeri iyo nolol midna aanan hayn waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya iyo dawladda Puntland in ay cadaalada la horkeeno dadka oo maxay ahayd ay arintaa wax laga qabto oo dhibaatada ay haysta ay ila qaybsadaan oo maxay ahayd ay cadaalada la horkeeno dadkaas oo la soo qaqabtay oo gabadhaayda geeri iyo nolol meel un la isaaro oo dadka la soo qabqabto
mar walba waxa la hal sheer gareeyo loo leeyahay gabadhaas arab ay u xidhan tahay iyagu way og yihiin anigu waan ogahay oo awood uma haysto aan waxa weeye iyaga meeshay ku dambeysay oo gabadha gaariga la saaray 50 qof ee la socotayna la geeyay guriga Xamdi iyadiina laga reebtay weeye nin waliba wuu ogyahay gabadhaas nin waliba wuu ka gaamsanayaa xuduudda jooga naftooday u kala baqayaan awood ma laha dadka xuduudda jooga in badan baan la xiriiray qof waliba wuxuu leeyahay nafsadaydan u baqayaa waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya ee Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxaan ka codsanayaa soo si gaar ah uga codsanayaa dawladda Puntland way ka gudubtay arintani dawladda federaalka ayaa arintani saaran tahay in sharciga la yahorkeeno dadka iyo dadka dhibaatooyinka ay ugu sameeyeen in la yahorkeeno baan ka codsanayaa waxa meesha ku jirta gaceen waxa weeye dhibaatooyinka ku jirta waa ogtihiin waa qof waliba uu baqayaa oo waxay ka baqayaan arxan laawayaashaas ay ka baqayaan halay horkeeno insha Allah bi idmillaah dadka cadaaladda halay horkeeno hadii